kulankan ayaa waxaa looga hadlayay kaalinta dhalinyarada iyo haweenka ee uga qayb qaadan karaan horumarka dhaqaalaha dalka. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan bulshada. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin qaybgalka horumarka dhaqaalaha dalka. Waxa uuna sheegay in 70% dhalinyarada ay yihiin kuwa ku nool dalka Soomaaliya. Marka insha Allah ta'ala annaga waa ku baraarugsanahay madan wasiir, waxaana diyaar u nahay dhalinyarada guud ahaan in barnaamijkan fahansiinta bixinta canshuuro oo kale doorka ay ka qaadan lahaayeen sida loo garab istaagi lahaa dowladdeena intaba inaan ka shaqeyno. Waxaan ugu mahadcelinayaa kulankan qiimaha badan ee wasaaradda runaantii nagu casuuntay. Guud ahaan Soomaaliya waxaan leeyahay waxaan joognaa waqti horumarka la taaban karo la gaaray, oo taasna sabab ay u tahay madaxweyneena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa 4 jirto. waxaan aaminsanahay in dhalinyarada number 1 fursadda ugu muhiimsaneed ee heleen inay tahay 4 ay hadda joogtay. Batuule Sheekh Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay tilmaantay in haweenka ay ahaayeen kuwa kaalinta koowaad uga jiray 7 ee dalka u burbursanaa, isla markaana ay dhabarka u xirteen siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta bulshada ee dhanka dhaqaalaha. waxaan aaminsanahay in dhiirigelin haweenka lagu sameeyo oo dhaqaalaha loogu talagalay ganacsiga la amaahiyo, oo ay maaragtay ku baraarugaan inay haystaan dowlad ka naxaysa barbar taagan ogol inay caruurtoodu noolaato nolol u qalanta. waxaana arrintaas ka sugaynaa dowladdeenna sharafta badan, miisaaniyadda qaranka Soomaaliyeedna had iyo jeer lagama maaragtay ee qadariyo horumarinta gabdhaha ama dhaqaalahooda inta loo qaado. taana waxay u baahan tahay inaad mudane wasiir ku-xigeen agaasimo guud aada ogaataan maadaama idinku aad fadhidaan busishinkii gabdhaha Soomaaliyeed nagu matali lahaa, waayo gabdhuhu wasaaradda way ka shaqeeyeen laakiin decision maker kama aha. idinka ayaa go-aanka talada iyo soo bandhigidda miisaaniyadda iyo maaragtay sahminta ilaha dhaqaale ee loo baahan yahay in Soomaaliya ay ka faa'iido, idinka ayaa ka mas-uula. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basmo Caamir Shakeeti oo ka hadashay kulanka ayaa waxa ay tilmaantay in kaalinta maamulka gobolka Banaadir ay ugu jiraan ka qayb qaadashada horumarinta dhaqaalaha dalka. hawsheena weli way dhiman tahay, weli dalka wuxuu kasoo kabanayaa burburkii. inaan noqono dad isku duuban ka shaqeeya horumarka oo wadaan ganacsiga inaa bixisaan canshuurihiisii, wax walbo canshuur lagu bixiyana aad ogtihiin meeshuu ku baxayo iyo dowladda la xisaabtami kartiin ay u badan yihiin dhalinyaro. dhalinyaro doorkiina ayaa la joogaa inaad ka faa'iidaysatiin marka aad horumarka dalka aad ka shaqaysaan, dib u dhiskiisana aad ka shaqaysaan. waad u jeeddaan hadda waxbarashadii gobolka Banaadir ayaa lala wareegay, marka maxaad naga sugaysaan? waxaa naga sugaysaa inaad waxbarasho lacag la'aan aad heshaan. haddaysan canshuurta aadan bixinin, annaga ma bixin karno waxbarasho lacag la'aan. waxaa ku soo barbaarteen waxbarasho lacag lagu bixinayo. maanta jiilka idinka dambeeyo mustaqbalkooda waxa dhisi kara waa idinka. haddaad qayb ka qaadataan inaad mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed maanta soo barbaaray, dowladnimada indhaha kusoo furto kusoo barbaaray, haddaadan idinka aadan u istaagina dhexda aadan u xiranina waxba ma suurtagelayso. Cabdullaahi Sheekh Cali Qalluucu oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda isla markaana khabiir dhanka dhaqaalaha muddo dheerna ku soo jiray arrimaha maamulka iyo maaliyadda ayaa waxa uu ka hadlay kaalinta ay ka qaadan karaan haweenka iyo dhalinyarada horumarka dhanka dhaqaalaha ee dalka. ninkii gabar dhalay ee yaqaan gabar macnaha ay ku fadhido qiima ay leedahay dalkan markuu burburay waa la kala yaacay. anigu maba aqoon meelan wax ka bilaabo, xataa aqoon kastoo aan leeyahay gabar baa dalkan badbaadis runta markaa aragtaa. waana mudan tahay in mudnaanteeda la siiyo. waxaan u malaynayaa walaashay Batuule markii hadlaysay wasiirku buugu ku booday ballantaas waa qaadeyna anoo wasiirka la jira.
insha Allah taala waxna waa laga qaban gabdhuhuna halka inay ka wadaan dhiirigelinta xornimadii ayaga wax ka keenay dalkan markuu burburay ayaga wax ka dhisay maantan weli ayaga taagan inaadan ka caajisin ugu dambeyn si hayaha xilka wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beele oo munaasabadda soo xiray ayaa waxa uu sheegay in kan wasaarad ahaan ay wadaan qorshe ballaaran oo lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo fursadaha horyaala dhalinyarada iyo haweenka marka maalintaad aragto qof mas'uul ah oo 8 xafiiskiisa jooga ilaa 5 fadhiya waa soconaya maalintaad aragto 10 qof oo Soomaaliyeed oo meel ku ballamay oo 9 ka ballamay saacadina shiraan 9 isku yimid hata 90% ay joogan oo socon ma dhacayso labaan isku yimid maanta oo dhan baad meelaha goobyaal meelaha joog oo kadeedni markaas hadhow loo raadiyo shirka u baaqo maxay taa wax ilaahay ku dhaan ay taa wax waxaas maxay taa ma Soomaaliyeysa san meel ku gaarin oo dadka adduunka kula tartamayna ya kula tartami karmayna marka xanuunadaasan leenahay xanuun marka leegaha dhaqtar baa loo tagaa Well, first thing was recognizing the Hanon Kayo, what Hanon in a character way. So, mother of Hanon, you will have to Hanoi, Martha, you were Kipriano, or Tombat, but the second thing is Oma. Why not Marky was the other alert as Hanon, Hanon Kalis Kitaway, that why in a Shakat Hagan, why in a plan, why in a so Sara, David Tana, I cast Badan Mushaku. Abdiasan Gulet, Shabella TV.